بسم الله الرحمن الرحيم waxaynu ku suganahay hangarka afisione oo ah xarunta dhexe ee ay ka socdaan sheybarada qorshaha isbeddelka qaranka ee Soomaaliya 2025 ilaa 2029 halkan waxa ku sugan oo fadhiya khubaro Soomaaliyeed oo ka kala socda dhamaan heedaha kala duwan ee dawladda Soomaaliyeed iyo waliba kuwa caalami ah oo gacan naga siinaya sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd qorshe horseeda isbeddel dhab ah oo ka dhaca dalkeena qorshe dhimi doona saboolnimada waddanka qorshe abuuri doona fursado shaqo oo ballaaran isla markaana sare u qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka soona jiidan doona maalgashi caalami ah iyo mid maxalli ah sidoo kale waxa 27 ee ugu dambeeyay halkan ku sugnaa ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dalka oo markaas iyaguna ku biirinaya fikirkooda iyo mashaariicda hortabinta u leh qorshaha isbeddelka qaranka gaar ahaan qaybaha dhaqaalaha ee markaas ay ka howlgalayaan ganacsatada kala duwan qorshaha isbeddelka qaranka ee xukuumadda dan qaran ee 2025 ilaa 2029 waxa uu xoog saarayaa dhaqaale ay hoggaaminayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu ay u yihiin garwadeen dawladduna waxa ay ku yeelan doontaa oo kaliya door fududayn ah sidii qorshahaasi uu ku hirgali lahaa iyadoo haddaba taas laga ambaqaadayo dawladda Soomaaliyeed waxa ay ku casuumaysaa isla markaana ay ka codsatay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay soo gudbiyaan mashaariicda socota iyo kuwa u qorshaysan si markaasi ay qayb uga noqdaan mashaariicda qaran ee hortabinta u leh qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029 haddaba foomka buuxinta mashaariicda waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee somalijobs.com haddaba muwaadin ganacsade fadlan qayb ka noqo oo soo gudbi mashaariicda horumarineed ee la xiriira ganacsigaada si aad uga mid noqoto isbeddelka qaranka ee dawladda Soomaaliya ay wado